maamulka sare ee kooxda Juventus ayaa u dirsay in ay shaqada ka ciiriyaan hoggaamiyahooda Massimiliano Allegri kadib natiijooyin aan wanaagsanayn uu kooxda ku hoggaamiyey. Kooxda duqda cajuisada ee Lavecchia Signore ayaa waqtigan dhex maquuranaysa mashkilad bilaa guula kadib natiijada kulankii xalay iyagoo looga adkaaday hoygooda Torino, waxaana laba gool iyo gool ku dishay kooxda reer Portugal ee Benfica. Waa markii ugu horreysay ee la tumo taariikhda tartanka UEFA Champions League labada kulan ee ugu horreeya, waxaana xagaagan ka adkaaday kooxaha wada wadaaga xarafka B, Paris Saint-Germain iyo Benfica, waxayna soo hoysay natiijo isku goolala oo laba gool iyo gool. Bianconeri ayaa keliya hal jeer guuleysatay toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay tartanada oo dhan. Kulankaas ayaana ahaa kii dhacay 13-kii bishii 8-daad ee Agoost 2022, markaasoo Juventus laba gool waxba ay ku qaarijisay kooxda Spezia. Juve ayaa bilowgii ololahan ku bilaabatay gool kadib markii 3 gool waxba ay kaga adkaatay kooxda Sassuolo 15-kii bishii 8-daad 2022, hase ahaatee kooxaha Sampdoria, Roma, Fiorentina iyo Salernitana ay barbaro la gashay halka PSG iyo Benfica ay kala kulantay gool dooro. Si walbaba ha ahaatee, macalinka kooxda Bianconeri Massimiliano Allegri ayaa shaqadan ka bedelay dhigiisa Andrea Pirlo 28-kii May 2021 kadib 2 sano uu diba joog ahaa, balse kulan ay qaateen maamulka kooxda cajuisada ayaa looga hadlay masiirka dambe ee kooxda iyo shaqa ka fariisashada tobabaraha kooxda Juventus Allegri.